nin waxaan la kulmay soo heshiisiiyey yani South Sudan iyo Sudan oo wuxuu yiri in heshiiskii ahaa inay kala go'aan dadku kala gooyi baan ahayn buu yiri waxaan isu keennay buu yiri Soomaali oo maxay kala yihiin koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliland iyo inta kale sawir yaqaana ma waxaan la yaabnay buu yiri munaafiqnimada Soomaalida ma garat kuwaas buu yiri waa la keenayaa albaabkaasi kuwa ka soo gelayaan kuraas xagga abay fariisanayaan security baana dhex fadhiya kuwan albaabkan ay ka soo gelayaan halkan ay fariisanayaan buu yiri security ba ayaan dhinacooda jooga buu yiri hadday nimanka isu soo dhawaadaan waa isfar saarayaan buu yiri waa isgaarsiiyaanba waa South Sudan iyo Sudan soo ma waa ka dhab dagaalku waa ka dhab colaada isma rabaan isma bixinayaan soo sidaa ma Soomaalida halkan ay ka soo wada gelayaan oo garbaha isay suur xaggii xaggii ka soo jeedsanayaan hadhowro israaciye wad cashayn ay u tagaysaa buu yiri halka marka la fadhiyana waxay leeyihiin maya annagu waxaan rabnaa ictiraaf kuwana waxay leeyihiin maya nagama go'daan isku meersana sawir yaqaana ma war waxa ciyaar weeye khayr lahayn siiya soomaaliya ruwanda hal milyan bay bil isaga dileen nin baa soo baxay ninkii markuu soo baxay wuxuu yidhi maxaan samaynaa ma aar goosanaa waa awoodi karnaaye mise waa cafinaayo taariikh baan dhignaa reerkiisii oo u diyaarsan inay aar goostaan buu yidhi maanta la iga yeelo taladaas magaranaysaan waryaa ma qiranaysaan haabay yidhaahdeen waa kuwii laga wadbatay weeye soo la yaqaana ma waryaa idinkuna cafiya soo ma idinkaa soo haray maalin dambe wixii aad samayseen dibha ugu laabanina wixii aad disheenna meel hal isugu keeno madxaf bay sameeyeen museum aad u weyn ayaa la sameeyey madxafkiiba waxaa yaalla madaxyadii oo qalfoofa maalinka maanta ah kuwii wax laayay soo ma aha halkaasaa la keenaa baa la yidhi galabkiina waa yimaadaan waa baroortan intaasaa lagu xukumay subixina waa yimaadaan waa baroortan dalxiis baa loogu yimaadaa hadda meesha la yidhahda Kigali waa caasimadda ugu horeysa xagga horumarka Afrika sawir la yaqaana ma buug baa laga qoray la yidhaahdo 1000 hills oon hayo maxaa uu leeyahay ninka ka qorahayo otharka waxaan arkay buu yidhi ninka la yidhahda Paul Kigame wuxuu leeyahay yacni dhibaatadii aan ka soo marnay maysan sahlanayn in aynu waxa la yidhaahdo aan nabaddaas dhalinno oo aan horumar gaarno oo dowlad samayno oo weliba Afrikaan ka dhex muuqanno Soomaaliya ba 4 sano naga horreysay dagaalka buu yiri 2012 markay ahayd maya 2004 maya 5tii meelahaas buu leeyahay 2005tii meelahaas baa waxa yimid buu leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed oo dawarsanahay oo toogsanahay oo wuxuu leeyahay wuxuun igu kaalmeeyay xogaa ciidana isi xogaa lacag isi xogaa magaciisi isi waxaas waa harayaan anagay kayd nooyihiin sharaf darradaas iyo ahlada noocaas oo kale sawir la yaqaana ma in la iscafiyo annagaa dadka ugu yeeri jirnay maanta maxaana lagu ceebinayaa intaan iscafin weynay madaxweyneheennu uu tuugsanayay madaxweyne kale oo xaaladdu soo maray xaalad ka adag soo maray sawir cadaadi ma waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid a waxaa ka sheekayn jiray Professor Gaashaan inay isdagaaleen Tanzania iyo Uganda oo Maxamed Siyaad Barre ugu yeeray xamar oo yiri kaalay labadiinaba haddii kalena idin imaan ahayn oo macnaheedu yahay Kenya intaan ciidan ku soo dhex jireen labadiinaba isku dhacdiin ciirinaya ayagoo orday yimaadoon oon isogoleyn markay yimaadeen buu gacanta isu saaray iscafiya buu yiri Afrika inay isdagaasho ma ogoli wuxuu madax u ahaa oo AU-da ayuu madax u ahaa yacni ururkii yacni AU-da hadda meesha ay joogto oo kale joogay buu madax u ahaa markuu heshiisiyey baa laba waddo oo la furahayay buu ku kala magacaabay midna Tanzania midna wuxuu ku magacaabay Uganda oo hadda maanta furan sawir cadaadi ma waxaa isdilay oo soo dagaalay hadda ka hor Yugoslavia waddankii la oran jiray Bosnia iyo Serbia nimanka la yiraahdo dadkii muslimiinta ahaa waa la xasuuqay oo nagba laga dhigay ayaguna dhibaatay markii dambe geysteen qaarkoodo waxbay nag ka dhigan oo xasuuqayn oo xalufiyaan maxaa laga dambaysiiyey waxaa laga dambaysiiyey in la heshiisiyo program baan fiirsanaya maalin aan dheerayn nin xasuuqii ugu baanaa wax ka geystay oo la soo celinayo leeyahay dadkii aad u geysatay xasuuqa maxaad ka dareemaysaa kaasa wuxuu leeyahay xanuun aanan la siixan karin baa weli ahaya maxaad samaynaysaa wuxuu leeyahay waan u tagayaa oo cafis baa ka dalbanaya kaas intuu u tago buu leeyahay hal iyo cafiyo kaasay diidayaan waxaad samaysay ma garanaysaa waxaad geysatay ma xasuusataa halka qofkaad ku dishay ma garanaysaa halka qofkaad ku shabaxday ma garanaysaa ma garanaysaa qaarna waa cafinayaan qaar waa ka tagayaan lama hadlayaan qaar waa ku xanaaqayaan yacni ninkaasi muxuu raadinayaa dadkaas inuu dareensiiyo aan ku sii daro South Africa waad ogtihiin wixii ka dhacay midabta koorkii iyo dhibaatadii dhacday Nelson Mandela oo madaxweyne noqon doona 72 sano ayuu xabsi gudihiisa ku soo qaatay
تنجي أكو محاكم ده حاجب جدا جري حتى وسود الاستاجي يقول كي ودجنا قال كنا واقع تنجونا كسؤي الله وأن حتى الله قال سورين وقالوا حالا دمنا عسو كسو قدبي مركي كوجو ليستين هلجم كودي أو حبسي وكسو بحي وودي أي عشان لسه بيجي درس من دلا خد بدي وأخري دي بودا جيسته قرنيسا وحو يري عفس بام بحنين لكن واحد عيمه المامين صور لي غنمة ومعنا دوام حي إن سمر لبات صلى بنين دلكي بو أركي وحو يروح على الجود السي حوج أفريكان يعقلي عبدان بالجود السي فير سدى درت دلك كان دتك جوجا ما كلام مارمان ولا بقوا ميدودا إسرائيل من نجوم يستوي هاي من دتك أصل كها حد حجيب يجوك تا سو أفريكا وحي يجوك تا هل كدل إلا ترتم يا يوروب يا أمريكا إن يهين أفريقيا له صور عبد عظيمة أنا وحجيب كريج جدا خريدة دلنا عصو كلام مو بهانا هير كاسو كلينا نجارنو مو بهانا يكرمك كلو عاو كلا دع يو انتو صارنا راسو قاتو اللي الصومالي سو حيران سو في عينين سهر سو يهين وحاسو ده وحاينو كجدبن إن سكال يلعبه يسوع فينو الصومالي الصومالي عفي الصومالي ما عفيسين انت اللي ماشى فلده انت على الميركا اللي جارن ور عفيس كم يمكن سو تبي كلام مسكو الرياب لا ينكر تخلو أحمر ما هو هاي بنلنا مدك بواح كده عذيب اللي والسكو ريح وقع مقرط قال كعيو مركا قلنا وحي لنا لوك أننا جايس كله قلنا وحي لنا لوك إلهي بايس كله عدو سيونا صور لي قنما شرب اللي سقو يمد وهشيسين بل لسه عدي الله وده قل عربضة دوا وطان قلنا حق واحد ضوح يري إن الأرض لله يورثها من يشاء والعاقبة للمتقين مركا محله وتا وذاتك ومحله وتا سلطانك ومحله وتا سركالك نول بنين إنه جوابه هو أنت إنه جوكت إسكت إذا ما إلا جاري منه الشيخ أبوه هذا الشيخ كلاه الله وحير المال الرجال الشيخ إسكت نبنا جماعة حقا بسوكا يهري بناك سوكا يهر سوكا يبحي بير صور لي غنما من نقول جت بناك سوكا يبحي أمر كلا ولا بعثنا سنة يتدوس تدوي ولا سنة خات أرمينا كل جت ما يا عارف سو من نقول سوتو بكرة أمريكا أيقظ دري ودبعته يدعدي حير اللي يراهده يفكر اللي يراهده forgiving reconstruction واحد صار صار إنك اللي دي جري إبراهيم لينكولن صور لي غنما يعني ماشي العقاب لهذا كده دمبيه ده جيستي بل إن دي بقولي سنو قصة ما يسعفينته إن العفين كرودك أو مدة يكمل نقوم كرام هاي علي ده دفاعي هلايا دبعت دي يران ما يسو مرة ما نيسو إنه مركب دبعت السير وقبل حكرنا محنو رقيصا مين أنا ما أنتس حاجة شيء كوي حساب تندهنا مسينا عفى الله عما سلف بالعصب نوفر بالعصب الله نوفر جزاك الله خيرا.